ciidamada ruushka ayaa gudaha u galay saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala dalka Niger oo ay ku sugan yihiin ciidamo Mareykan ah sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan kaashaandhigga Mareykanka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Tallaabadani ayaa daba socota go'aan ciidamada militariga ee xukunka Niger ay ku amreen ciidamada Mareykanka inay dalkaasi ka baxaan. Saraakiisha militariga ee maamula dalkan ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxay u sheegeen Mareykanka in uu dalka kala baxo ku dhawaad 1000 askari, kuwaasi oo ila Afganbigii sanadkii hore ahaa saaxiib muhiim ah dagaalka ka dhanka kooxaha muqaawamada ee dilay kumanaan qof, halka ay malaayiin kalena ay barakiciyeen. Sarkaalka sare oo ka tirsan gaashaandhigga Mareykanka isla markaana diiday magaciisa in la shaaciyo ayaa sheegay in ciidamada ruushku aysan ku dhex milmin ciidamada Mareykanka, balse ay isticmaalayaan hangargaar ah oo ku yaala saldhigga Airbus ee 101, kaasi oo ku dhegan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah ee Niami. Tallaabadani ay qaadeen ciidamada ruushka oo ay wakaaladda wararka ee Reuters ay haytii ugu horreysa oo ay soo tabiso ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa ruushku ay aad isugu dhow yihiin xilli khilaafka militari iyo diblomaasiyadeed ee labada dal uu sii kordhayo sababo la xiriira dagaalka Ukrain. Waxa sidoo kale dhalinaysaa su'aalo ku saabsan masiirka qalabyada Mareykanka ee dalka Niger kadib bixitaankooda. Xaaladdu ma fiicna, laakiin mid la maareyn kara ayay u egtahay, ayuu yiri sarkaalkan diiday magaciisa. Mar wax laga weydiiyey warbixinta Reuters, xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin waxa uu hoos u dhigay qatar kasta oo ku imaan karta ciidamada Mareykanka ama fursadaha ah in ciidamada ruushku ay ku dhawaadaan qalabka militari ee Mareykanka. Ruushku waxay ku sugan yihiin dhisma gaar ah, marin uma haystaan ciidamada Mareykanka ama qalabkeena, ayuu yiri Austin. Sidaasi ayuu ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay. Waxaan mar waliba dayradda saarayna badqabka iyo sidoo kale badbaadada ciidamadeenna, hase yeeshee waqtigaani ma aragno arrin halis ah marka ay noqoto ilaalada ciidamadeenna. Safaaradaha Niger iyo sidoo kale Ruushka ee Washington ayaa si degdeg ah uga jawaabin codsi falcelin oo loo diray. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa lagu qasbay inay ciidamadooda kala baxaan dhowr dal oo Afrikaan ah kadib Afganbiyo xukunka keenay kooxay ka go'an tahay inay isaga fogaadaan dowladaha reer galbeedka. Kasoo bixitaanka la filayo ee Niger, ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale waxay ka baxeen Jad maalmihii dhowaa, halka ciidamada Faransiiska laga eryay Mali iyo Burkina Faso. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhicska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.